saaka ma ahayn miisaaniyad ee masaarif ka sameysteen bay waa miisaaniyad waxa weeyaan musumbaasuqay waa miisaaniyad laga soo shaqeeyay waxa weeyaan meelaha golaha ka baxsan aadiyaad saaka mudayaashi golahan kamid aha mudayaashi miisaaniyad diiday baan kamid aha saaka ma ahayn miisaaniyad ee masaarif ka sameysteen bay ahayn marka miisaaniyada 24 ee maanta golaha ka soo baxday waa miisaaniyad xaraana waa miisaaniyad waxa weeyaan musumbaasuqay waa miisaaniyad laga soo shaqeeyay waxa weeyaan meelaha golaha ka baxsan miisaaniyada golaha loo soo diray looma soo diray shirkadaha waxa weeyaan suuqa jooga marka miisaaniyad ma yahay in masaarif ka sameysteen bay saaka ahayd qodobo badan oo lagu diidan yahay baa jira waxa jira waxa weeyaan lifaaq ay soo sameeyeen meelaha iyo eriyooyinka ay dadka waxa weeyaan deegaanada wax ugu dareen iyo maxay ahayd institutionada wax ugu dareen intuba waxay ahaayeen wax musuq ka buuxo mid madow badan ka buuxo waxa weeyaan masaarif oo waxa weeyaan gacanta hoos isaga dhibay ahaayeen ma yahay wax cad oo waxa weeyaan transparent oo umadu waxa weeyaan isku dhex arkaysan ma yahay marka miisaaniyad ma yahay in masaarif ay sameysteen bay ahayd niman gaar ah gudidi maaliyadda ee golaha ee loo xil saaray bay ahayd halkay shaqadoodii ka qabsan lahaayeen bay shaqooyin kale oo aan loo diray ay qabteen waxay qabteen waxa weeyaan miisaaniyadii bay musuq geliyeen waxay geliyeen interest bay geliyeen waxay geliyeen waxa weeyaan deegaan jecleys iyo reeray geliyeen waxay geliyeen waxa weeyaan maxaa kugu daray maxaa siinaysaa gobolkaaga awdal ka waran marka miisaaniyadii waxay u jirtay gobolka awdal shacab ku soo saaray si loo eegay arrimahan aad iyo aad wallahi daa saaka marka noocyadii arkay sidaa ahayd waxaan ka sheego meeshaas waxa weeyaan ku jiray oo ka sheego in mi ka xusuusto malaha mooshinkan saaku ma ahayn muxuu ahaayey wuxuu ahaa mooshin lagaga hadlayay waxay ahayd waxka bedelka xeeroosaadka ma ahayn wax kale wax ka bedelka xeeroosaadka xeeroosaadka waxaa la sameeyey waqtigii golaha la soo galay waqtigaana waxa weeyaan mudanayaashu uma ilaahay khibrad fiican waxa weeyaan shaqadooda iyo howlaha ay qabanayaan hadda laakiinse waxay joogeen muddo laba sano iyo saayida markaasi galdalooyinkii ku jiray xeer hoosaadka in la bufeeyo ayay ahayd marka mooshinkaasi kaasu ahaa marar kale waa la keeni doonaa biidmillaahi hadii ilaahay dhaafo xildhibaan mooshinka marka waxa doonaysa inaad ku dhintaan tirada kumanoodu mooshinkaasi waxaan doonaynaa haddii ilaahay idhaahdo in shaqo badan lagaga qabto xeer hoosaadka golaha xeer hoosaadku qaabku u shaqaynayo galdarooyin badan baa ku jira waqtigii la sameeyey dad badan baa ku jiray waxa weeyaan dad waqtigaa yimiday oo aan khibrad badan u lahayn shaqadan qabanaynaa sameeyey marka shay kastana marka lagu shaqeeyo waxaa soo baxa dawladdu ku leeyahay marka galdarooyinkii baa soo baxo in la gufeeyo la hagaajiyo oo waxa weeyaan la qurxiyo ugu weeyaan muhiimaddu وفي أب وابليكيشن عصر يوقع قبطر عيادة ماليات سيدة ساد سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إي أديك إزجاسين تا أكو سورت جرين عيانا صومالية قيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا